بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعان او ونكسان ايدي لهانتي مبادا وضيال ايه ساحي بيال كسو دوادا وراركي دنكاس ايه دالك ايثيوبيا ايه دي كهي ني قوضا بادا وراركي ندا وضيال ودار كرون ايه دين هاي نانا وحا كميدا حوغاقا كودة غالما ايه وقويق ايثيوبيا او شيغان ايه ورو مرا ايه اقا دقالك كسام ايه ايه دا او اي دولادا دحي ايه دالك ايثيوبيا مركي وقوه الرئيسي ايه شيكتي in ay dib u qabsatay deegaanno muhiim ah oo ay ka saartay xogaga TPLF ta waa kuwe deegaamadaasi xogaf faafsan ayaan idinka haynaa daawadayaal jabhada oromada ee ola oo ku biirtay dagaalka ka socda gudaha deegaanka amxaarada gaar ahaan gobolka woolo iyadoo dagaal yahayna fara badan ay tababar u soo xireen jabhadaasi oolo waxaana la sheegayaa in haatan ay dagaalka ugu biireen si ay garab u siiyaan xoogaga ay xulufada leeyihiin ee TPLF ta. Sila TPLF ta ayaa ka hadashay markii ugu horeysay duqeyntii ka dhacday caasimadda gobolka Tigreega looga arrimiyay ee Maqale halkaasi oo ay dowladda dhexana eedeymo u soo jeediyeen Getachew Reda ayaa afka furtay oo warbaahinta la hadlay. Qodobada kale ee daawadayaal idin hayna waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo xaaladda guud ee dalkaasi Ethiopia ka walaacsan gaar ahaan gobollada waqooyiga ee ay dagaalada iyo colaaduhu ay ka holcayeen muddada dheer ayay war ka soo saartay qaramada midoobay. Intaasi daawadayaal waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowne iyada oo ay dagaalo adagihi ka soconayaan weli gudaha deegaanka amxaarada gaar ahaana gobolka woolo iyo waqooyiga Gondar ee deegaankaasi amxaarada ayay xoogaga ku dagaalamaya waxa ay sheeganayaan guulo hordhaca oo ay dhinacyadu ka gaareen furimaha hore ee dagaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay isku hayeen xoogaga dowladda dhexe ee dalkaasi Ethiopia iyo kuwa TPLF ta. Dowladda oo muddo dheer aamusnayd ayaa markan sheeganaysa inay deegaanno dib uga qabsatay TPLF ta iyada oo gulufna horey ugu dhawaaqday waana markii ugu horeysay oo muddo dheer oo ay aamusnayd ay sheegatay dowladda dhexe inay deegaanno dib uga qabsatay xoogaga TPLF ta. Xulufada dowladda dhexe ayaa sheegay inay casharo lama ilaawaana u dhigeen TPLF ta islamarkaasina ay dib uga qabsadeen deegaanka muhiimka ah ee lagu magacaabo Wajale oo dhowr maalmood ka hor ay TPLF tu sheegtay inay kala wareegeen dowladda laakiin markana dowladda ayaa haatan leh dib ayaan uga qabsanay TPLF ta. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ama taageero ka helayaan idhaahday maleeshiyaadka deegaanka amxaarada ayaa la wareegay magaalada Wajale ee koonfurta ee dhacdaan idhaahday koonfurta gobolka Woolo ee deegaankaasi amxaarada sida ay ku warramayso warbaahinta DW qaybteeda axmaariga ee la hadasha dadkaasi Ethiopia. Xoogaga Tigreega ayaa toddobaadkan bilowgeedii la wareegay magaalada Wajale oo ah magaalo muhiima balse maalinmo uun kadib ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay Wajale sida ay tabinayso warbaahinta madaxa bannaan ee DW amhaarig. Sheegashada dowladda dhexe ee Ethiopia ayaa ku soo aadaysa xilli toddobaadyo ka hor dowladda Ethiopia ay shaacisay inay qaadayso hawlgal culus oo lagu sifaynayo xoogaga TPLF ta ee ku sugan deegaanada caanfarta iyo amxaarada sidoo kalena ka dagaalamaya gudaha deegaankaasi amxaarada. TPLF ta ayaa tan iyo bilowgii ay dowladda dhexe hawlgalkaasi bilowdayba waxa ay sheeganayeen guulo laakiin dowladda dhexe ayaa yareyd inay guulo sheegato laakiin hawlgalkani ay qaaday dowladda dhexe waa magaaladii ugu horeysay oo ay sheegtaan dowladdu in ay ka qabsatay TPLF ta. Hawlgalkan haatan socda oo ay u badan duqeymo dhanka cirka ah dowladdu kama aysan gaarin natiijooyin la taaban karo welina waxaa la sheegay in hubkii cuslaa ee TPLF ta uu sidiisii yahay oo duqeymahan ay dowladda dhexe geysanaysay aysan saameyn badani ku yeelanin. Marka la eego hawlgalka bilowgiisii oo ay dowladda dhexe duqeymo ku bilowday oo ay ku burburisay gaadiid badan oo dagaal oo ay leeyihiin TPLF markii ay qabsanaysay gobolka Tigreega
هاول قلكم وحال لي هاي سيدي وما عصلا أما بدقين تاني بربر لحد لو ما جي سننتي بألفتا أدي إنه أجنا دن كأي أرامضة نجيب هذا أرامضة أكاد قال لنا تقبل كاسي أرامضة يا الله شيء إنه يصعد تلوذي قبل كوالا يديكان كام حاردة ورر هرنا يا شيء يا إن تقال لنا كصعد قبل كوالا يديكان كام حاردة ay ku soo biireen ama ku soo biirtay jabhada xoreynta oromiye ee magaceeda loo soo gaabiyay oola oo garab siinaya ba la yiri ciidamada tigreega ila kala duwan ayaa oo aan ka helayno xogaha ayaa inoo xaqiijiyay sidoo kalena amxaarada ayaa xaqiijinaysa jiritaanka warkan culus ee ah in jabhada oromadu ay ku biirtay dagaalka ka soconaya gudaha deegaankaasi amxaarada labadan jabhadood ayaa bishii July heshiis wada gaaray kaasi oo ku saabsanaa isxulufaysi iyo isdhaafsi taageerada labada jabhadood ee Tigreega TPLF ta iyo jabhada Oromada ee OLF ta Oromada hadii ay dhaafaan ama ay galaan gudaha deegaankaasi amxaarada isla markaasina ay qabsadaan xoogaga Tigreegu TPLF tu magaalada Dhiseeya oo masaafo yar un u jirta deegaanka Oromada waxa u soo roobaysa labadan jabhadood ee oromada iyo sidoo kale TPLF to in ay isdhaafsadaan iskaashigoodi military TPLF ta iyo ola hadii ay ciidankoodu isa soo gaaro isla markaasina isdhaafsadaan iskaashiga ay hore u kala saxiixdeen waa dhamaadka Abi Ahmed iyo chapta amhaara iyo dawladda dhexe ee dalka Ethiopia hadaba si taasi loo fududeeyo oo labada dhinac isu soo gaaraan waxaa la soo sheegayaa in Ola ay u gudubtay gudaha deegaankaasi amxaarada si ay u dhabar jabiso baa la yiri maleeshiyaadka amxaarada isla markaasina dheeseeya ay dagaalyahanada TPLF tu si degdeg ah ugu qabsadaan oo ay u suurowdo in ay qabsadaan haddii ay jabhadani oromadu ay dhabar jabiso xoogaga amxaarada dhanka kalena baraka ayaa la sheegayaa inay ka bilowdeen magaalo aan sidaasi uga fogeyn deegaankaasi dheeseeya oo lagu magacaabo Kombosho oo gobolkaasi woola ku taala una jirta magaalada dheeseeya 20 kilomitir oo keliya shacabka reer Kombosho ayaa waxaa soo food saartay cabsi xoog leh magaaladana waxaa la sheegayaa in laga maqlayo daryeenka madaafiicda culculus ee duuleedka Kombosho ka dhacaya waxaana ka socda dagaalo culculus oo u dhaxeeya TPLF iyo dawladda dhexe iyo sidoo kale deegaanyahanada qoomiyadaasi amxaarada oo difaacanaya magaalada Dheeseeya dadka u qaxay tuulooyinka kaag dhadhow magaaladaasi Kombosho waxa ay gabaad ka dhigteen baa la yiri goobaha waxbarashada iyo kaniisadaha oo haatan ay ku nool yihiin maadaama ay ka soo qaxeen deegaanadoodii jabhada oromada ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waday abaabul ballaaran oo ay dib ugu dhisayaan cududooda ciidan waxayna haatan soo bandhigayaan ciidamo fara badan oo tababar u soo dhammaaday kuwaasi oo qayb ka noqon doona baa la yiri howlgallada ciidamadooda ama jabhadaasi oromada ee Ola jabhada xoreynta oromiya oo mar kale waxa ay soo bandhigaysaa ciidamo fara badan oo ay tababar u soo xidhay kuwaasi oo muddooyin bilo ah tababarro ku qaadanayay dhulka hawdka ah ee oromada jabhada xoreynta dadka oromada ayaa awood ciidan oo sare yeelatay tan iyo intii Abiy Ahmed ba uu noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia sababtaas oo lagu sheegay in cadaadiska uu saaray dadka Tigreega iyo sidoo kale oromada Abiy Ahmed isla markaasina uu dhinaca saaray qoomiyadda amxaarada ay sababtay in shacab badan oo oromo ah ay buux dhaafiyaan furimaha hore ama xeryaha tababarka ee jabhadaasi oromada kuna biireen dhalinyaro fara badan oo ka caraysan siyaasiyiinta u xidhan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ee ka soo jeeda qoomiyaddaasi oromada haddii aan ku laabano deegaankaasi Tigreegana jabhada TPLF ta ayaa ka hadashay markii ugu horreysay duqeymihii ka dhacay caasimada gobolkaasi Tigreega looga arrimiyo waa magaalada Maqale afhayeenka TPLF da Getachew Reda oo ka hadlayay duqeyntii ka dhacday Maqale ayaa waxa uu leeyahay dadka Tigreegu weligood uma jilba joogsan doonaan kooxaha cadowga ah ee raba in ay tirtiraan isir ahaan dadka Tigreega ama guud ahaanba ka ciribtiraan dadka Tigreega caalamka oo idil
Getacho ayaa yiri waxay duqeynta la beegsadeen hoteello aan ah oo ku yaala bartamaha magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi Tigreega kuwaasi oo degi jireen buu yiri hay'adaha samafalka iyo shaqaalaha caalamiga wuxuu sheegay Getacho isaga oo hadalkiisa sii wata in garaacista hoteellada loola dan lahaa buu yiri dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin in dhibaatooyin la xadna ay ku gaarsiiso dowladda dhexe waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu leeyahay diyaaradaha uu aabihi axmed u soo diray magaalada maqale caasimadda gobolka tigreega in ay duqeeyaan wuxuu doonayay buu yiri inay shacabka xasuuqaan isagoo u aargudaya buu leeyahay ciidankiisa lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka ee deegaankaasi amxaarada dowladda dhexe oo ka hadashay duqeyntaasi ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in lagu burburiyey warbaahintii tigreega ee ka howlgelaysay magaaladaasi caasimadda gobolkaasi tigreega ee maqale waxa ayna ay dowladda dhexe sheegtay in ujeedadu ahayd in hawada laga saaro warbaahinta ay leedahay kooxahaasi TPLF-tu ugu dambeyntii daawadayaal qaramada midoobay oo ka daashayba inay un warar ka soo saarto waxa ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ayaa mar kale walaac ka muujinaysa xaaladda sii xumaanaysa ee waqooyiga dalka Ethiopia xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin dhibaatooyinka ka taagan guud ahaanba wixii la isugu yeeri jiray Ethiopia gaar ahaana waqooyiga dalka Ethiopia oo ay ku sii badanayaan buu yidhi waxa dagaalada ka socday iyo iska horimaadyada iyadoo ay jiraan duqeymo ka dhacay maqale Antonio Guterres ayaa dhammaan dhinacyada dagaalamaya waxa uu ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan beegsiga shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ama ganacsiga ee dadka shacabka isaga oo eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Ethiopia iyo sidoo kaleba TPLF Antonio ayaa yidhi waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada dagaalamaya inay ka fogaadaan beegsiga shacabka beegsiga dadka shacabka aan idhaahde marinna u helaan gargaarka bini'aadanimada ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka u baahan ee colaaduhu ay saameeyeen guud ahaanba daawadayaal waa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeennii anigahayna dhankaas iyo dalka Ethiopia waxaan ahay guuleed aliflo oo aalaaba idinla socodsiiya halkaad inagala socoteenna waa warbaahinteenna warner media ku mahadsan idinla socodkeenna inta aynu ku kulmi doonno wararkeenna dambe waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu